odayaasha iyo waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda degmada Haaji Saalax oo goor dhaweey shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga soo horjeestay Sultan Bulbul Cabdi Madobe oo maalinta berri ah lagu caleemaysari doona magaalada Hargeysa iyagoona sheegay in aanu gabi ahaanba sultaankaasi matalin magaca beesha degtay degmadaasi waxana hadalladoodii ka mid ahaa sidan marka dadweynaha Soomaaliland waxaan ogeysiinaynaa inaan hadaanu nahay odayadii beesha iyo culimadii iyo cuqaashii waxaasi waxaanu ka tashanay iyo waxaanu isweydiinay midna inaan ahayn waxaanu raalli ka nahayna inaan ahayn waxaanu iminka haddii aan la odhanayo qaadanaynana inaan ahayn qof kastoo taageero oo Soomaali laynina nabar uu Cali Siciid ku dhuftay baanu u aragna ama waanu u hayn doonaa hadday dowladda tahay iyo hadday dadweynaha shacabka a tahayba waanu maqlaynaa dad ku garab socda waa nabar uu Cali Siciid ula bareeray aanu Cali Siciid ka galabsanay haddaanu soo noqdo ninkaa waxaa la yidhaahdaa aniga waxaa la yidhaahdaa Bulbul Cabdi Madobe inta ragga iyagaa waaweyn ee beesha nin uu yimi oo yidhi waxaasaan damacsanaya maxay idinla tahay ama uu wargeliyey ma jiro shir baanu fadhinaa beesha ree Haaji Saalax ee Cali Siciid waanu isku afkarannay nin la leeyay birraa la sharaxaya oo suldaannimo doonaya oo beesha ree Haaji Saalax aanay ogeyn oo ilaa shalay warkiisa aanu maqalay ayaanu ka hadlaynaa annaga iyo dadkii nala midka ahaa raalli kama aha suldaanka iskumana oga kamanay shirin waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanan waxba ka ogeyn oo beesha Cali Siciid waxba ka ogeyn oo dhaqanka iyo cuqaasha iyo odayaashu waxba ka ogeyn arrinta la sheegay inuu berri kaga dhawaaqayo ninka la yidhaahdo Bulbul Cabdi Madobe ninkaasoo waxaanu beesha kala tashan ku tallaabsaday arrin dhabarjaba oo aan beeshu waxba ka ogeyn ku tallaabsaday waxaanu leenahay arrintaas uu ninkaasi wataa mid naqusaysa maaha mid uu nagu metela maaha mid uu magaca iyaga ku metelaya maaha mid uu gole ka soo qaatay maaha mid golo looga soo gartay maaha waa mid isaga ku eg sandalada marka la sameynayana sandalada dhaqan baa lagu sameeyaa baabuur guudkii laguma sameeyo dhaqan bay leedahay geedka la tagaa odayaasha la isugu yeedhaa waxgaradka la isugu yeedhaa dabeed halkaa markii odayaasha iyo dhaqanku ka baaraan degaan ama ka markaa damcu hayaa ha noqoto ama mid kale ha noqotee kii ay u gartaan uunbaa suldaannimada markaa la siiya laakiin nin aan cid u shirin oo waxgarad iyo odayaal iyo dhaqan u shirin suldaan baan ahay wax marka horeba ku wacan magaca suldaanka maaha waxaanu markaa u sheegaynaa dadweynaha shacabka ee reer Soomaaliland kow xukuumadda laba dhaqanka Soomaaliyeed ee soo taxana ahaa sandaladaasu midna matisha iyo mid aanu dooranay iyo mid magaca iyaga ku adeeganaysa maaha ka waxa uu sabab ah waxaan warna soo gaaray oo anaka dhiila nagu ah warkaasi waxa weeye nimaanaan u tashan oo waxna weydiin oo naga mid ah ayaa yidhi suldaan baan idiin noqonayaa okay suldaan baan idiin noqonayaa waxaanu nidhi anagu isaga yararkii la socdayba waxaanu ku nidhi war suldaanka aan u tashanno oo isu nimaadno oo kaan doonno aan ka dhigno Shaafiic Ciise Sulub Saab TV Hargeysa.